subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. aniga waxa la yiraahdaa sharmaakeed gabadhaana leelo hadaba waa isbaranay gabadha dabeecadeedan ka helay anigan waxaan ka shaqeyn jiray xafiis ku yaala Chicago ganacsigeygana aad u fiicnaa waan sii kobcayay maalinba maalinta kasii dambeyso ugu dambeyn gabadhii maalin bay imaado waxay tiri niyo xiriirkan wuu batay haddaa u beddelano marriage life se u aragtaa macnaha aa isguursana camal haddaba maalin maalimaha ka mid a meel waxaan joogay hodheel ama hotel marka gabadhaana taleefankeeda ka dhaca waa usoo qabtay indheyga markay ku dhaceen gabadhan caadi maba ahayn gabadhan maasha allah quruxleyay ahayd indheheeda ay soo jiitay marka waxay tiri kaas anigaa la walaal ma heli kara adigoo raali ah oo taleefankaada soo maaha diyaar waa ku siinayaa meela soo qadeynaysaa marka gabadhii leyla ahayd ayadana waxaa waaye meeshaanan ku balamiye laakiin ma imaan marka ninkan shukaansigiisa macnaa aada u badnaa waxaan indhaha waaweyn ilaah amarkiis markii dambe waxaaba arkaa gabadhan indhaha hoosteeda inay madow yihiin marka waxaa yiri waxay timaha guduudan ma seexan meexa la dhafara kaa muuqatee markaasay tiri walwalay dhibaataa jirta laakiin waa iska dhammaan doontaa ow laakiin sidoo kale qofii quruxleyaa tahay yah waaba ka hela qofii ee nambarkaada ma ii qori kartaa haa ayuu tiri anigana haddee shukaansi aana caadi ahaynan ku bilaabo gabadhi anigana waxaa islaa amay kuu diidaa nambarkeeda gabdhaha qaarkood waa taqaanaa mararka qaarkiis waxay iska dhigaan macangag waraaqadii soo qaadata waxay ku qorqortay ow saaxiibo waa sii daaha mar kalaa is arkeenna gabadhina way soo baxday marka waxaa islaa waraaqada maxay ku qortay talow yah inay caynaysa in kale markii dambaa furow waxaa ku qornaawa nambarkeeda haa iyo jecel jecel wax noocaasa war gabadhan waa iga heshimiya anigana isla markiiba taleefonan ku bilaabay waxaa islaa qoftaan kaafakan camal qoftaa guursan lahayd wa marka aniga waxaan ka yaabana ninkan leyladii xagu ku ilaabay oo qorxleyda waa anigii marka gabadhan farxiyaa la dhaha farxiyoy seetaa xaaladaada bis markaase hadalay bilaawda waxay tiray war maantoo dhanaan ku sugaaye maxaa ii soo wici weyda doqonyo xunka may saaxiibay dee mashquulaa noqday okey waxay timaa gudoodan waa ii fiicanta maahano haa ee saaxiibow mandhaco mandhaco dhala haddaa hotel kugu casuumacaa isla casheenaysa u aragtaa bis hotelkiiaa la imaaday meesha micnaha khamro yar lagu cabay cuntadii jeceshahay sida waxay dalbatay shoorna iyo balaayo gabadhaana qorsheheeda dhan waa fahmi waaye marka gabadhan magaceedana waxaa la yiraahdaa farxiyo gabadhaana shaxaariyadii ahayd markii dambe waxay igu tiri wow warhede haddaa caawa aa xaafadda ku geeyo aa micnaha casuumad qaasa ku samaysa u aragtaa farihi markii iga xanuujinaysa naa faraha iga fuq maandhacaddii waa xanuujinaysa markii dambena waau soo baxna oo gaariga soo qaa haddaba nuu saac kadib gabadha xaafadeeda imaanay gabadha gurigeeda haddaa aragtay quruxda ow saaxiibay gurigaada waa maasha allah shumacii shida marka waxaa ka oraaya guriga macnaha caraf oo kale waxaas maxaa waaye carfiso waaye marka gabadhan waxay damacsanayd dhan waa ogaa gabdhaha qaar weyba xushoodaanba gabadhaa ma xushooneyn anigana waxaas waa iska rabay sababtoo ah wiil dhalinyaraa weli iska ahay marka waxay tiri shaawaraan soo qaadanaa soo qubaysanaa aan soo noqonaa balnio ilaah amarkiis waxaaba arkaba anigoo jiifo gabadhaana oynayso waraaqadeena gacanta ku waday saaxiib maxaa kugu dhacay anigana waa yaabanaa qoftaana iima jawaabaysaba saaxiibey dhibka ku haysta maxaa waay markaasii tiri hadda koor may dhihina waa qurux badan tahay single maxaa u tahay haddaba aniga saaxiibkii wuu dhintay aadaana u jeclaa ilan gabadhan nin horaaba jeclaaba ana arintaa markaa maqlay maseeri dartiis waxaa isiri qoftan ma dharbaaxdaaba okey walaal waa mahadsan tahay maadaama ay dhiirigelisay sidoo kale saaxiibkii hal bil ka horoo dhintay
adigan waxaan dareemay dabeecadeysa inaa leedahay saas darteeda oo ooyay haddana maadaama aad tahay saaxiibkii oo kale si fiican aan kuu soo dhaweynaa oo soo qubeysa quraacdan oon kuu sii diyaarinaa farxiyadan gabar fiican ee iska dhigaysa gabadhan farxiye gacanta intii qabatay waxay tiri saaxiibo may guursanaysaa anigana yaab gabadhaa saddex bari istaqaaneen saaxiibkeed bil ka hor dhintay si guurkaaga dalbanaysa anigana waxaan ku yidhi saaxiibi kadisa iga dhigtay laakiin shiida ee saaxiibi lacag maysta hadde ee mar kale isguursanayna caada iska dhig bis anigana marka waxaa damcay dharkayga inaa xirto dharki meesha waaba ka waaye naahedha dharkayga aawe markaasay i tiri wariyaha aniga doqon ma ii maleysay sidaas ma rabtaa inaa micnaha aa ku dhaqaaqdid ya waxaas kaama yeelaa anig ballan waa inaan kaa shaqeeyo waxay igu soo turtay ilaa amarkiisa derbigu ku dhac saaxiibe haydilin haydilin naaheedha sheedaankayuu ku qaadin saaxiibe haydilin gabadhaa mindiyiiba lasoo baxday waxay tiri ri aniga gabdhaha qaarkood maa imalaysay oo micnaha inta jaceyl lala gala haddana looga baxaayo haddaan ku dilaa maya may saha sameyn way isoo dhawaatay mindidii hoo qabsahe shub dhabarkii iga gelisay cafwan dhabarka ma ahaane garbaha anigana yaab naasoco maandhacaddii waan kala tuura markaasaan soo orday aniga maalinta wixii ka dambeeyey gabadha nambarkeeda iyo wax walba oo ku saabsan waa balogareeyey xafiiskaygaa joogay gabadha ii shaqaynaysa waxay tiri qofaa mudane banaanka taagan okay soo gal ku dhe gudaha markii soo gashabo waxayba aheedba gabadhii farxiyo aniga biisia iskaa walaal maxaan kaa arkii dambeba indhahayga qabteenbo gabadhaanoo dhaawac ka muuqda markaasii tiri wariyaa ma ujeedaa sidaa ii gashay haddaan kaa aarsanayaa mandhuuci ku dhala cune aniga aqoon ma ii leeda aniga yab anigana aad baan u naxay sababtoo gabadhan dhaabac dhanba uma geysan taleefonkii aan taabtay sa waxaan ku yiri booliis ileen gabadhan taleefonkii xataa way iga jebisay xabaddii wadatay ow saaxiib maxaad dalbanaysaa waa markii kuugu dambeysa noloshaada anigana waa ka aamusay jawaab dhan ma siinin isla markaa xabadda qayladeeda unbaa maqlaa waana suuxay ilaa amarkiis markii dambe waxaan soo naaxay anigoo cusbitaal ku jiro ama aan soo baraarugay haddaba gabadhaas farxiyo markii xabadda igu dhufatay waxay iga dhacday garbaha kadib gabadhii marka booliisa meesha imaaday daaqadiiba ka boodo gabadha muwaalanta cooda bil weligii gabar noocaana maana arkinbo haddaba isla markaa gabadhii farxiye aheed way dhimatay sababtoo ah xafiiskayga wuxuu ku yaalaa dabaqa 13aad sidoo kale dad meedaa meesha laga helay saaxiibkeedna wuu ku jira ilaan saaxiibkeedii hore ayadaaba dishaba asxaabay layga saara holac somali tv na subscribe dhamaadsanid God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always